السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحابتنا أذي أذ بايني السلام يا ميركس دو أدوك كجوكتان ومرك ليو برنامج عصوب قفك إلى الله اللي يواسع لي ياسين موسى لما تن أذي أذ بايني السلام يا إن شاء الله تعالى إن أصحابي عاو حدوني يا برنامج جير ورنانتي أذي إيول والقليي إن مركان دلكان كينيا إماضي أذي أذ إيول والقليي مدام وبشان الكينو يهي دي شان الكماركتا دي رقلينتا إنو محالة دها إن بلشدة وعي جرينتي هذا إن شاء الله تعالى وحكة استوانو أركو معرفة بلشدة إن شاء الله تعالى إني وحسو كردني يا وحن شعرة إنا بلشدة هلك وقصو قد بيو ويلا أن معرفة أن ليس حميني ليس عرارنا وحول ليس معرفة دي سي وعي جرينو ما شاء الله وناكسونو هاب أخلاقينا وآذي آد معرفة أورا إن شاء الله إنا أسو قد بيو إلهي كرتيني إن أصحابتنا كوي هرينو لتشوغي آذي آد بوما هسنتهين كو عصم لكو صبيري دمانتين آذي آد بوما هسنتهين إن وحن دوقة عاوزة شيرتا لايك تا سبسكرايب كده مانتين إن شاء الله تعالى وحن رجعني نا إنت سبلا نقع عاونسا وحبينا كده يوم يسوع وأي رقفك ولا لك يا أكو عاونس برجل بنا نقول نسا إنا معركة برها مش جيب الصوص ما إنه إن شاء الله تعالى بمعركة نقول الرجل نسا لكن دوقفك دين تفيديو قل وضع وضع معركة وحبا عدنا لايك وصار إنه معركة إن قفك حوجا بلعذك ونيتش بيا وحن رجعني يا إن هذا ماركتا إن إن شاء الله تعالى ندري قلنا دون تان سا ماركتا وحياة أمريكا وين ويكسون إن شاء الله تعالى لما أنت الأذي أدبوا ما تسنتين أصحابي وده كان كي مركان إميد إن واسكت ريمي كنا كل دت كم ما يبي قربها تشوجا أو ماركتا قربها سواء حلاها قرب النعاس يقربه الشجاك على نهر وقتها وده من أفريقيا قرب النعاس بيدت كسمالي ده نهان marka hooy waarid kasto oo qurbaha jooga uu dareemi kara ilmaha qofka bilaadanka sida wadamada loogu koriyo in uu dareemi kara xaqiiqda markii laga hadlo waa maaragta in hadda ka hor waa inii sheegay hal cunug oo maaragta qurba lagu koriyo baa wuxuu ka dhibaday yahay 10 cunug oo lagu koriyo ama Afrika ama Soomaaliya in wadankan markaan imaaday in waxaan arkay oo run ahaantii aad iyo aad ii walwal geliyay oo aan doonayaa maaragta haddii hooyooyin sidaas sameeyo ama aabayaal sidaas sameeyo ay ku jiraan channelkayga insha Allah inay ka maaragta kan waanto maan insha Allah taala in waxaan isdhahay madaama wada horta magaalada meesha aan deganahay xafada aan deganahay badana waxa u badan dadka qurbaha ka soo guuray qurbi joogta aad iyo aad ugu badan waliba dadka America ka soo guuray in wadamada kale way ku jiraan laakiin inta badan majority ga waa dadkaas qofka soo gaariyay badan wuxuu leeyahay waxan ka imaaday America in marka waxaan arkay wadankan alxamdulillah horta dadku way ku burwaaqaysan yihiin alxamdulillah tacala hooyooyinka dhan waxay ku haystaan caawis wadankan dadka u dhashay baa dadka u wada shaqeeya inta badan marka waxaan sirido hooyooyinkii balaha intay qurbihii ku soo daaleen oo sida ilmaha ay u wadeen u jiidayeen marna baraf ugu jiidayeen marna mar dhaxan iyo qabow yacni ay aad u daaleen bay markay wadanka yimaadeen waxaan sirin malaha way isdhigteen miyaa ma garanayo waxaan arkay in midtana marka ilmahayga dugsiga uu kaxaynayo kale waxaan arkaa galabkii laba jeer ay ilmaha kul baan kaxeeyaa inta kale macallimiinta alxamdulillaah dadka u keena maasha Allah waa horumarka la gaaray kamid tahay in marka waxaan arkay in dadka wadanka u dhashay oo xaafadaha ka shaqeeya maaragta reer kasta oo wadankan jooga Soomaaliya waxa u shaqeeya dadka wadanka u dhashay baa u shaqeeya waa wax yana cajiibka aan la yaabo wada lagu soo qaxay oo maaragta wadankeeni yani dagaal iyo dhibaato dadkii intee uga soo cararay wadankii lagu qaxay dadkii u dhashay ay u shaqeynayaan waa waxyaalaha marka qaar kood aan dhaho alxamdulillaah Ethiopia kala anuu hadda kor waan tagay waa Ethiopian kii waa dadka u shaqeynaya guriyaha oo gabdhihii iska wada farfadhiyaan Kenya saasoo kale Uganda saasoo kale cajaayib waa wax cajaayib baradinkuba waa wax aad iyo aad loola yaabo runta fariin laga hadlo wadana qaxooti ku too wad dadkiisa ku shaqeynaya adiga la rabay adaa qaxooti ahaay maaragta in laakiin alxamdulillaah ilaahay ba maaragta uga mahad celinayna in insha Allah marka waxaan arkay ilmihii oo dhan oo maaragta ay wadaan oo waliba marka qaar ko si arxan dara yani ma dilayaan laakiin cunugaasi u hunta tuqinayaan maaragta laamiga kale markay gooynayaan cuniga ugu qaylinayaan dadka wadanka naagaha wadanka u dhashay oo xaafadaha dadka Soomaalida hooyinka Soomaalida u shaqeeya bay hooyada anigu waxay ku mashquulsan tahay maybe de qofkii reason ku maqan qofkii shaqo ku maqan waa wax la garan karo inkastoo marna ay aan la ogolay maarta ilmi in la dayaco dadkan wadankan u dhashay lama aamino adduunyo waa iskaga aamini kartaa adduunyo waa wax soo noqon kara laakiin cunugaagi dhama oo ilaahay ku siiyay oo hadiyada ahaa yani kulli aniga wax iga suurageli lahaa ma ahan laakiin een waxaan arkay waalidiin badan oo maaragta ilmihii u soo dhiibaya naagaha madawga ee wadankan u dhashay ilmihii dugsiga geedhahay ama iskuulkii geedhahay ama
gobo tagayba gurigii maaragta ilmihii ay u haynayaan oo dhaas antiidii antii bay dhahaan antiidii bay ilmihii ii haysay wallahi arrinta aad iyo aad bay ii murugagelisay wax kastaa dhici kara dadkan dad diin kaa celinaysa ma ahan maaragta xoolo yaroo dashilmad ay qaateen ama dahab ama wax ay guriga ka xadeen waa wax laga samri kara laakiin qof dhan oo maaragta ilmo dhan oo ilaahay kugu aaminay oo hadiyadaadiya oo beerkaagiya yacni dadka inaa u dhiibay kolla anigu waaridkana waa ka wacyigelinaya insha allahu tacaala haddii uu ku jiro waarid arrintaas sameeya waxaan rajaynayaa inuu ka waantoomo sababtoo dadkan wax kasta kaaga imaan kara hadda ka hor gabar walaashayaba waxay ila wadaagtay qiso cunug yara oo iskuulkii yacni imaaday oo dhegaha ay ka da-ayso yacni malax ka da-ayso dhegaha yacni naagta shaqaaladaba iskuul ka keenta hadhowna iyadaa ka kaxaysa cunugaas hooyadii aaway macalimiinta waxay dhaheen wiig baan raadinayne bileen nagu qaadatay yacni waaridkaas inaa telefoonkeediina ma qabanayso haddii telefoonkii yacni la waco oo maxaa la dhahaa telefoonkii la wici lahaa oo cunuga yacni qofka kontaktigiisa oo lala xariiri lahay waaridka ahaa maxaa ugu qoran naagta shaqaaladaba ugu qoran bal adiga ka war dayaca intaa leeg naagtan bal dhibaatadii macalimiintiibay yacni iskuulkiiba imaaday yacni waxa ka hooseeya ay ku samayn kadhaa ka badan wax kasi ku samayn kadhaa qiso kale oon aad iyo aad iyo aad aryaamo dhan aan aada uga murugoon jirin hadda ka hor gabar walaashay ah oo laga yaabo halka inay iga daawataa iga sheekaysay iskuul bay macalimad ka ahayd waxay tiri waxaan arkay bay tiri ilmihii yaryaraa oo yacni waxyaalo khalad oo aad iyo aad iyo aad khalad u ah samaynaya ilmihii macalimiintii o dhan baa arkay macalimiintii baa isku sheegay markii dambe macalimiinti baa isla hadlay yacni ilmahan waa la weydiiyey waxaan xaggaad ka soo barateen ilmaha waaridkood maba joogaanba yaa haya dadkan madowgaayo waddankan u dhashay yacni qof shaqaalaay oo ah oo loo qabtay baaba ilmihii mas-uulka ah oo guriga ku haysa yacni aaminka intaa tiro la-eg oo qofka bini-aadanka uu aaminayo dadkan oo weliba dad uu ku aaminayo bal xoolo waa wax laga samri karaan isleeyahy oo qofka bini-aadanka ka soo kaban karo yacni in xoolaha la dayaco maaragta dee ma ahan laakiin dee markii dhibaatadu ay qof kaa gaadho oo qofkaagii dhammaan la dhibaateeyo iyo markii xoolo yar oo shilmaada lagaa qaata aad iyo aad bay u kala duwan tahay macalimiintii cunugii bay la hadleen waxaan xaggaad ka bartay baa lagu yidhi cunug yarkaa wuxuu yidhi antiida guriga joogtaa waxaan nabar dhowr nagu samaysa yacni waa shaqaalihii waaridkii maba ogaba maba joogaba yacni waa wax aad iyo aad looga yaqyaqsoodo oo aad yacni looga xishoodo qofka maaragta waan dareemayaa waaridka qaarkiis maaragta duruufa u geynaysa oo suuqu ka shaqaynaya laakiin waxaas yacni wax qofka bilaadanka excuse u noqon kara ma ahan yacni ilmahaagii oo ilaahay kugu aaminay oo hadiyad ahayd oo ilaahay ku siiyey yacni inaad qofku saa u dayaco waa wax aad iyo aad looga xumaado run ahaantii marka brogramka yar baan doonaya maarata walaalaha inaa maaragta lacala inuu qof anfacaa laga yaabaa insha allah marka brogramkaasa isdhahaa yacni walaalaha la qaybsa sababto waa wax qofka bilaadanka ee waaridka taabanaya runta markii laga hadlo wadada markaa marisid ifriday baan arkaa ifriday ilmo yaryiisa oo yacni naagaha madowga wadaan wadada marina haddeedana way xadi karaan way xadi karaan hadday rabaan dadkan aad bay wax u yihiin maaragta ilaahay naguma keeno laakiin waa wax aad iyo aad iyo aad murugo u leh wallaahi marka waxaan rajaynayaa insha allah qofkii duruuf u geysay si uu yacni arrintaas uga waantoobi kara ha sameeyo qofkiisa duruuf u geyna hooyooyinka dibaddan yacni dibadaha kasoo noqday meeshaan wax lagu haya male waa iska farfadhinaa yacni guriga iyadaa kaa dhaqaysa maxaa la dhahaa hada qofka dadka qaarkood waxayba samaystaan kuwii cuntada xataa u karinayaa la qabsadaa marka in yacni ilmahaagii adoo maaragta wax aad iyo badan oo aad qabanaysa aysan jirin haddaad aad hooyo suuqa ka shaqaysa ahayn yacni ilmihii inaad saas dhan u dayacdid oo dad aad maaragta dusha ka saartid aniga hadda markii ugu horreysay mid baan qabsaday gabar baa yacni qabsaday weliba gabar muslimaday ahayd maalintii ugu horreysay bay tiri cunuga keen xafaayadda ka bedelay cunugyar xafaayad ii xirinayay na walaalay waxaan ku yiri waa mahadsanta xafaayadda anaa cunuga intaan ku filana bal gurigaayo hagaagaajiyo dhaq marka waxaad dareemaysaa ilmihiiba way u qubaynayaan wax kastuu qofkii ku aaminayaan aad baa ula yaabo wallaahi yacni waxyaalihii hoose hooyada haddii laga caawiyo guriga hagaajintiisii iyo waxyaalaha haddii laga caawiyo hooyada inay ilmaheedii iyadu waqti gelisay ahayd inaa qof ilmahaagii adoo waxba hayn ama xanuunsanayn ama dhibaata ku hayn ama suuq yacni ku maqnayn oo shaqo ku maqnayn inaa ilmahaagii yacni qof ku dhibtid oo weliba duu qofka usa arxan iyo asxaan midna u gelin waa wax maaragta aada looga waantoobo insha allah walaalaha saa ku dhaqma hadday halka iga dhegaysanayaan walaal ilmuhu waa hadiyad ilaahay ku siiyey dad baa haysan dad baa maanta doonaya wax kasta inay ku bixiyaan oo ay helaan
marka in sha Allah masuuliyadda Ilaahay ku saaray waxa isku dayda sida ugu quruxda badan oo ugu wanaagsan uga soo bax maxaaba hawl ku talaba hadii gurigi laga dhaqay jikadi laga hagaajiyay maaragta wixii nadaafad iyo dhan ilmahaaga adi ku toos adi u toos adi maaragta dhixda u xiro dugsiyada aadiyaan hadii iskuul aadayaan ma adigu geyso maaragta dhixda u xiro insha Allah dhamaantii aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalaha maaragta wanaagsan ee halkaan maaragta share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ka nagu caawiya وانتو كوكول مدونا برامج كان لمده وحينك قد تقيا سيداسي نبذ قليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.